maalintii saddexaad ayay gashay diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta. Bulshada gobolka Gebil ayaa hortuban goobaha diiwaangelintu ka socoto, iyagoo ka faa'iidaysanaya muddada yar ee 4 bisha ah. Musharaxa golaha wakiilada ee ka tartamaya gobolka Gebil ee Maxamuud Maxamed Aare ayaa kormeer wacyigelin ah oo qaadashada kaarka codeynta ku soo maray deegaanada Gogeysa, Dhallaada iyo degmada Arabsiyo ee gobolka Gebil. Musharaxan oo cod kalsooni leh ka haysta jufada uu ka sharaxan yahay ayaa bulshada deegaanadaasi ku dhiirigeliyey qaadashada kaarka codeynta, isagoo qof qof ugu sheegay ahmiyadda kaarka codeynta u leeyahay muwaadinka reer Soomaaliland. Musharaxan golaha wakiilada Maxamuud Maxamed Aare ayaa ah khabiir ka soo shaqeeya xawaalado, isgaarsiinta, xoogga korontada, adeegga biyaha iyo shaqooyin badan oo ku kasbaday waayo aragnimo, khibrad iyo sidii uu agaasimi lahaa habka iyo hufnaanta maamulka iyo xilalka qaranka ee uu tartamayo. Maran wax ka weydiinay waxyaabaha xilligan ku kalifay inuu kursiga golaha wakiilada u tartamo ayaa waxa uu sheegay inay tahay xoojinta dhismaha haykalka dowladnimo, bixinta adeegyada dhaqan dhaqaale ee bulshada u baahan tahay. Musharaxan ayaa 2015 bilaabay nidaamka sharaxaada kursiga golaha wakiilada ee uu ku tiigsanayo inuu ka gungaadho. Musharaxan ayaa ugu horreyntiiba soo gaaray deegaanka Gogeysa, wuxuuna halkaasi bulshada ku booriyay qaadashada kaarka codeynta. Musharax Maxamuud Maxamed Aare ayaa ugu horreyntiiba warbaahinta u sharaxay ujeeddada kormeerkiisa. Waxaan joognaa deegaanka Gogeysa oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo sidii maalintii saddexaad si habsami uga socota. Waxaan ugu talagalnay gawaadhi ka shaqeysa, waxaan ku abaabulnay dadku inay isdiiwaangeliyaan, waxaan leenahay dadka isdiiwaangeliya. Qofka codbixiye ahi waxa uu samayn karaa doorashadiisu, wuxuu ku xulan karaa masiirka ummadda ayuu matalaa, ciduu doonayaa buu soo saari karaa, ciduu jecel yahay buu iyo wax ka dhigi karaa. Haddii laakiin uu qofku waxba ka qaadan waayo ama uu dee isdiiwaangeli waayo, door kuma laha inuu ama wax doorto ama wax beddelo. Marka waxaynu dadka ugu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh, iyagoo runtii aad iyo aad isku xilqaamay cuqaashooda iyo dadweynaha dhammaanba, laakiin inta dhiman iyo inta kale ayna maqlaysaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaarka qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan, waayo masiirkeenni weeye waa inaynu maanta qaadanno. Waayo berito qofka aan kaal haysani dee waxba qaban kari maayo, cid dooran kari maayo, cid soo saari kari maayo, waa uun dee qof iska joogo halkaasoo waxba taraynin. Marka dadka waxaanu leenahay, haddii aanu kusoo baxay iyo haddii cid kale kusoo baxdaba, waxaa la rabaa inay dadku ay isdiiwaangeliyaan, kaarkana ay qaataan. Waxaa kaloo jirta runtii qalabka ama sistemka meesha yaalla, inta aanu soo marnay meelo fara badan baan soo maray, oo shaale leh, oo idhanka dale, oo godka carada leh iyo meelo kale baan soo marnay. Runtii sistemku aad iyo aad buu badi u yahay ama u gaabinayaa, markuu ciladoobana runtii degdeg looma saarayo ee mar dambay qaadanaysaa. Marka guddiga doorashooyinka ee komishinka waxaanu ka codsanaynaa hawsha inay si wax ka qabtaan oo ay xil weyn iska saaraan. Hadda waanu taagannahay goobtii laga diiwaangelinayo codbixiyaasha, ma shaqaynayo qaab sistemkii, ma shaqaynayo, qof baa la sugayaa. Intaana dadkii way tuban yihiin oo hareerahayga tuban yihiin, dee wax diiwaangeliya bay u baahan yihiin. Marka arrintaasi komishinku inuu ku baraarugsanaado ayaanu soo jeedinaynaa. Cuqaasha deegaanka Gogeysa ayaa dhankooda sheegay inay dadku si fiican u qaadanayaan kaarka codeynta marka laga yimaado cilado farsamo oo soo wajahaya shaqaalaha komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo ay cuqaashani codsadeen in si degdeg wax looga qabto. Waxaan halkan ka sheegayaa dadka si fiican baa loogu diiwaangeliyaan oo ugu dhiirigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan komishanka doorashooyinka qaranka u sheegayaa waxaa jirta cilad farsamo oo dhinaca kombiyuutarka ah. Ciladaasi kombiyuutarka in gurmadna looga sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo dadkii saakal lixdii loo yimiday qaar baa kuwii ugu dhegeeyaa xaafada ugu dib ugu noqday. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gebil.